Sor, sor sae. Sor. Alam sae. Kuwi mana ya? Kuwi mana ya? Ben. Oh, ya sae. Allah dak sapa ta? Waria bolo rejak dri. Bolo ana dri wakil. Ni ben dri. Ni. Wa mi mu dri dri. Ni mu dri. Ana ga mu dri to. Waria. Ana ga mu dri to. Waria. Me ba kuwi. Ayo to aru aru kaj. Aru kaj. Aru kaj. Aru kaj. Aru kaj. Ayo bolo fan ari ga. Waria. Wa ni ba ka badi khais dai. Chidi. Matan ka pe. Aha. O ba ni ba kuwi. Ke nai lo itu. Wan kaba aros kay gono ko kadai war ro wadi kabi war dab ha wa kul ko wadi da bana lebe gis tudu gis ma ogi ya adbe de shmri ma ogi e to khaf ya ay ma ogi e wa ko rahla ok muwele ok e motala motala e deski a baru dis wa baru Allah benu wal i'lo ko raksa wa akuri tilat de di weye Wala kaysa Wala kaysa Wala kaysa Wala kaysa Wala kaysa Waxan qabanay Anigo magaalada jooga ayuun bar si face ka fuu Watan kaalay bar ka qabsiya Wa maxay Wa maxay Wax sare ladane أنا وكبر سكة. فاركب تيجي تايلو على ورا الحرب اللي ويجي كح كبت نجدة. وما عندي كاس. فاركب تكل نجدة. أنا ما ديجي بدشي. يا. ما ديجي بدشي. أنا وركب تيجي نص. كل جاب نجدة. هذا من الشان شامي. نيجي من الشان شامي واتي. نيجي الشان شامي. أري إيه مكملين كوش تعلينا. نيجي الشان شامي. هذا من الشان شامي. لا يا رانيكا لا يا رانيكا كول برتيكا كول برتيكا يا شيخ قبو قبو ولي ويما ولي ويما انا سوق رانيكا ديك ديك كيفي كده كيفي كده انا كتبت موقع صار ها لا تسمي دول سلام تسعه ها عاد بيد اكو ريوت ما عند بيد يا سوق ودبا ودا او وحان قول لا وحو سمي ها سو ما ها وانا سعني ها هذه هو حكا ربا عرفتي يونا مركه دبت مو بصو صار عاد لبود وي والله الله واكوت Kami yang menunggu malak Parah ini Ini nanti Ada yang kedua lagi Dua lagi ya Baik Maka ini mata Alah kampu ya Bapak kampu ya Alah ya Alah berhenti saya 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 Alah berhenti waxa ay isku ma yeelaga diina maariyaha iyo bariha maana meel ay joogtana wariyaa ilaah maana taa yaa waslaha la sawas ku buuqday wasku wartana ku dhacay waxba imi markii seen hadlay ha qolan la hadlay joogta meel halkaas halkee ruuraha ma samada ay diyaaradaha dhiriga ka shibeen la hadlay waxan ku dhahay ha in waxa sameen sarta dhigtay isqabo tabidi
labadaba imika ku hadalay haddii shaqadan kaaga baahna maanta iyo sida garab inooga baahan yahay isan bil amal ahayba wallah saata na salaam aleekum aleekum salaam waxaan ku hadlay ha niki aad ogeyd ee magaranaysaa asqo asqo ee aan walaalahay ee walaalahay xibka ahay ha ee waxaan ku ninka wanaagsan ahaa sax geebigiisa ma waxa maanta ii mid oo halkan ugu yimid isagoo faraha iskula hadlaya haye oo jooyin ka khaldameen oo waxaan ku har ka sokeeyo oo geebigiisa sidaa u milmay oo asaalay oo jismeed mooda xabad leedahay oo la tuujiyay haye oo waxaan ku yaraaday yaraayay mooda inuu mareeyahay gaari isku eegay haye geebigiisa aan garay suu ka kaalay bismillaahir rahmaan rahiim gowde ha geebigiisa suu qays haye wax kalena ma aha haye niki jacayl baa ku xumaa jacayl baa haye inaan uu jeclaa oo ay isku ogaayeen inay isku dhaqaajiyaan haye ayuun buu adigu ninki mid kale lacag haysta kada qaatis kan mid kaysa buu bismillaah fashana balaayee he fashan lacagta la yiraahdo waa masiiba laakiin ha lacagta ha maskax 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 ha ayayru ha maasha kaga saareena waa sida shaqadeena marka adigu ninka lacagta la yimi ee ninka inanta ka sabaxadeeyay iyo naagti laga sabaxadeeyay iyo kan laga siis waxaba ha dabadeen suuq baan sax la ka dinaaniga haya sax adigu ninka ku tusaya haye ninka ku xiranay haye ninkum baad uga sheekeynaysaa oo gabadhani inay tahayba waxaad leedahay oo allah ma taa ah oo xagga nawe ka wada xagga nawe ka wada aadna meel kula wada oo baad leedahay sax faashaas wax weyn baa ka bahalay sanoo bahalay hooshiska ma tiraado baad leedahay dibigeedaba waxaad uga dhigaysaa oo akhasmina de xaraana tee waa shaqada taasi leena anigu halka ma ka carrayo iyada inta tagay haye ninka un baan uga dhigayaa oo wasal xaraana sax hee maka wax asmun koornaya haye dibadda weyn la soo saaray وين دودو خسارنا لعقتن يا وحن لورديو احنا توسينا ها احبا هين انا احبا هين انتو سنادودو ان انت صاحبك يد بسعديت هذا كتاه انتو سنو شي كنت لي دير لبي توسنا مال ماركه ديما مال لبي توسنا ما عرور بدا بودو الله بسم الله وكدا انك والله هلقمينا ها وش ماي قاد كينس انا قاد كينيا لقد انا كنتوسايا انتو ما تقان الله يرهدو اني نين حاج لدني الله وكي ما ندر خلاص عيل عذاب كدور تبلي ايه nikana ka wanka soo saxdeen waa sida adigu ninka wad garanaysaa waniga waniga aad gartay meeshaad ku wad u tagaysaa haye halkaan hal la wataan haye halkaan yare ma garanaysaa ay meherada jamiila gaabadhinna qeyd ha horad aan ciinka la laab ka dabadeed ha halka dad xabaalad iyo wad sax ya taas ugu qiya taas u tagaysaa ha bataa ayuun badni ka eeganaysaa haye naaka wasal xaraan oo gadi haa uga tahay aniguna iyada ha gurigeeda iyo sariibada iyo dukanka ay tahay xasmaan fadhiisanaya sax anaa kibigeeda podcast anaa igu halaban kuule meel yar baad gasho tusaysaa anoo kale taagan adna waan ku tusayaa sax saacad aan ku tusayo adigu naagu la sheekaysanayaa waa sidaa saacad aad tusaysanay iyadu waa naaga la sheekaysanayo waa sidaa waxaad leedahay un balaag way wada tahay taas waa shaq marna waa wada tahay action kaana igu haleeban kuure somaha aniga dhameenaya balaayo si laga tiitay inna lillaah ha igu haleeb ninka gabadha oo suugan galeena shaqada taas in ku galeen waa sidaa la taas ina balaan laayo bla la gurigeeyga iyo arooskay dhacay wuxuu horaba uma arag oo waayo hadda wax leedignaa ku nool la sheekaysan kowna way ka raacaan maxay iga galay kixma basiiradu ka muuqatay waxaan hore angaagaska ahaa ninkaas oo degay xaji lacag bandiska oo wadanaya ya sagan skoodoonay wuxuu yiraahdo waan qaadanaya aya ha ha aad iyo kala degin ma yaa waan kala degan xaji aye waan kala degan ma kala degin soo ma kala degin ha waan kala weeyii ee hawla iswaayo barbarans la hadir gaad haye wada hawla maraakiib haye ee arrinkeenii waa daragta dilaaliin baa arrada wareegta waa runta gurigaaga lagu dareysiin haye dardaaran way ka sidaa haye waxaad yeelaysaa ha ee duulay samana ku tiray saaxad maxaban ku diidi ha lacag baa dunidan ka shaqaynta taana adigu fatiisay kuma wadiid hadalka taama ina hadal kala socon maayo telefoon kaaga ya lambarkaaga iyo ciidii heli haye igu hadal haye hore ay intee biska u siin ku dirnaa ku soo ku baa ma dhacaysa taas ma dhacaysa haye sida weeyaa aqalkaagu albaabkaagu furan yaan arkayti ma i hoos ma kala yiraahdo laba saacadood meel aan ku magnaanaya haye ala baa roos ashuriye disa saasad ay noobala haye haye saasay noobala haye ee dilalin oo hadaan haajku waxan ku dhig lacag soo daadinay helay maxaa iga galayba mid waxan ku dhig gabi suba cawlan oo biseeradaba daba carra nay ka tii هاتي هاتي خالك خالك
لنسيب وعليا إنا لله يا كل هالله السلام عليكم عليكم.